أما أمير تاس قبل كو سور جاي وان مقلناي ووحى لي رهمين كاس عدان لكن وحانو وح لقى قبل كنا ما هن ضد كانوا مش كسود إياها لقى لقى قادنا دلالوش ريتا وأوتش ده قبل عنا ضرين ميس لكن قبل خطوة الحساب تني ما والحساب تمان هي أنا بدنا أسكب بدلا الحساب بس الحساب تنا دوج مات لكن وحن دريمة حاجة قبل كأس الحساب تنا وتشيلين بي وحن كلا جرال الله وحن ما ضحلا قصوا بحاي جو عمل قصوا بحاي ناس كبران جت هاي ما له وحن مقلة قدومي أو قبل كبرادر ويدو كونتر هبين معلم الصعان كرو هذا روح يعسبه ده وحن ناس كبران جه هون سكيشة كسر مده وحن ما بيقول كيف فلينا ما شفته مرة مرة أبو فوسة في الساحة أمريكا اللي هو اللي هاي مرة ودي بنو كهذا نا عد وحكي غبي سنة مارك أمرك هو إنا قاتان ويكون قسمية أو أميرت أو قدومية قبل كوصوصار وإنا قاتان واي وقسم أنا قبل أمرك يسوس قدومية قبل كوصوصار واقع هذانا واي أيضا إنا قاتان واي سو مالك ما وينه معلمي لا صعد في جدها مجال هذا مقتشر وحن خصو بدن يا شلال كأي جي سنة يان جوارد حمول كأه كده حسنا يا ودوين تو جدها مجال هذا مقتشر شلال كأسي أو سبب يا مرر كقار دي مشي يا دعوية هلسا دنك كله قدومية قبل كبنادر أي صو صاري أوامر لجو حكمين يه بابور تاسي حمول كأ يضو أي سنولي فلنين أوامر تاسي جوارد حمول كألفت جودة وأقوى قار كم يدا شعب كم مقتشف أو كهلا يارين خاص هياك ميا بس أنا سيب يا دي وما عاوز ما جاي واحد يا سلطان محمد موسى شامع بالي هذا سلطان بعد جرى إلي جواري ووين وحمول وكل حسنا يم ودوين كم مقالة أجران مرك جواري ده دبعته إنت هلا جايات كو قبطان كشعب أهان نيو دبعته بلا ملوك أنا وقت بجاش كأنا سكر أنا وبيع الله بجاش كي بقول توينين أدي بس كو قبان arkay saado bicha saabaq sa gaari kuntar ku aqmare arkay sa guurayo markaa waxaan kala garan lahaa waxa madaxda ka soo baxay go'aamada ka soo baxay iska barangay tahay maalood waxaan maqlaayay gudoomiyaha gobolka Balaadiro iyo kuntar habeen maalin ma socon karo haddana wixii casimada waxa iska barangay hool iska sheekaysan mooda waxa maamulka ka fulayna ma jirto waxaan kala garan lahaa madaxda warkeed wuxuu socon lahaa garan lahaa baawurta xamuulka dhib badan baa lagu qabaa shil beela gala maalooba dhaco adiga bicha saar mar marba sidee ka booda oo haddii dhibaato jirto oo darted xadlay ama ku soo dhaca oo toma saacad korka saarnaada mag walaal leeyahay ta badan baa lagu qabaa warta xamuulka maanta soconaysh waka yow waxa leena bal nigeela ma isbadeelo marna baad ku noqo go'aanka hore waxa iska bedelay ku noqo mar labaad bal fiira gaar u yeelanayna baa warta xamuulka anigu kulaha kula hadlay dhow shirba baa warta ka booday oo si kama ku soo dhici raba hadana cabsida jirta waxay tahay wixii jirba ka dhacay walba xusuustaa hadii waxa ku dhacaada amar la dhiba ma atay toba saacad buu qasaanana ku tarti wax ka qaaday bal kaasa dibaato lagu filay markaa anaga dib lagu filay cabsi argagax gudoomiyaha wuxuu soo saaray awaamir inay qaadan waayaan iyada xuduudooda maxaa sababtay kuwan waxay u qaadan lahayeen dib culays ma la saarin warqadii waa soo baxday warqadii waa gaarin baan maleenaya culays soo maleenaya qolada gaadiilayda gudoomiyaha gaadiilayda inay gaarto amaartu amarka fulaa la rabaa waxa uu caan ku soo saari kara gudoomiyuhu laakiin fulintii baa qaldan qaldan fulintii baa iska rabaa لكن waxaan codsanaynaa gudoomiyaha mar laba bal hadal fulinti ku adkay inay fuliyaan waxaan guurayna dulmarayaan mooda kaarar dulmarayo aan ahmed waxa jirta in gawaarida xamuulka ah inay magaalada aad ugu badan yihiin waliba xiliyada qaar ay wadooyin ku xirmayaan dhibaato intee leeg ayaa ku qabtay dhibaatooyin badan aan ku qabnaa anagu hadaan bajaaj leeynahay amar aan ugu soo rogay amarka waa qaadanay dawladda wax kasta waan u qabnaa marka dhibaatada aan ku qabno waxa waaye baabuurta waaweyn inay dadkii kor dhacaan oo dadkii ay dilaan oo maalin kasta la leeyahay waxay dhibaateeyeen oo haday gudoomaan dad badan ay wax gaarayaan oo garaafoobayaan amarka labaad aan ku qabno baabuurta waaweyn meel waan ka mari laanahay oo magaalada ay ka jaam ka dhigaayo anagoo nala baaraayo ee haddana soo dhex galayaan oo jaam iyo dhibaatooyin aan wahaayo xilliyada ugu daran ay isleedahay wallahi xilliyada ugu daran galabtii oo kala galbiyo kala markay galbiyo dadkii ku soo dhacaan waxyaalo badan ay qarimaan galbiyo si aan caadi ahayn ay magaalada u yimaadaan galabta markay mootooyinka la soo fasaxo ay soo gelayaan wadanka waxaa jirta awaamiir uu soo rogay maamulka gobolka maxaa sababa inay awaamiirtaas ay fulin waayaan ma qaadan waayaan ay islaan hadda ama awaamiirtaas gobolku uu soo rogay waan maqalnay oo waxa la yiri hamiinka socdaan laakiin waxaanu wax laga qaban kara ma ahan oo dadkaanu mid ka soo deeyaha lacag laga qaadana dalaalu shireeyta waa u jeedaa gobol ciidan daneyn meesha laakiin gobolka dowlad xisaabta yimaa oo la xisaabtamaan hayaana badan iska bedelaya xisaabta isla xisaabta hadoo yimaa laakiin waxaan dareemaa xaga gobolka isla xisaabta inuu jirin bi tasiyan dareemaya oo ayna la xisaabtamin laakiin waxaan leeyahay baawurtan waa weyn hamiinkii sidii dowladdii hore maxamed siyaad barre afar saac hamiinay wixii ka dambayay ee laamiga lahaa jirin wadanka lahaa jirin marka waxa calaamadda shaqaysta halka inta naga la qabto baawurtaanu xilliga ilayeen ha maran laamiga
لبوين أيام قبلنا باورت ووين محوها بجات كاسام ودا مالهم والبجات محوها بجات باور وين جيري الله اللي هاي باورت ووين وجيران جامك وحكينا وحورا جامك نوايق وواي مفهوم ما قالوا يقولنا عريض وح كذي قاعد يقوى جام كحري أفر سعبيني مال صوف الساعة يا الله وعلى صوف الساعة وقت والبالت كصوف الساعة مركني بوين أكون قبنا إن قال قبتربنا وكا حاجة أوامر وصوص على قدوم يها قبلها إن أوامر تاسينا ما إيشان قاضنين مرك محا إسلا ده أمرك إني قاتان ويسوي أمرك هو إني قاتان ويكون قصبيها أوامر أو قدوم يها قبل كصوص على وإني قاتان وين وقسم أنا قبل أمرك صوص قدوم يها قبل كصوص على وقاضنا وهاي أيضا إني قاتان وين سو مالك ما وينه وكا وعاد سببي كان والله وعايز ليا يمحوها هاي قال اذا كوان لو دقد عسكرت لهوا عسكرت لي امرت فتحت عيد كلمه ما جرت دبات هو وين كو قبنا انا كو لتا ما هنا يدن دوق سفع سو خرايان مر مر وا ابو كو سو فسح امريكا لا وا لي هي مر ودي بنوا كهدنا عيد وخ قبيسنا ما رك مركو لا دبات هو سو انا وحا جرت امر وسو صار قدوميه قبلها maxaa islaada amarkaas baabuurtaas way way fulin waayeen sababta keenta ayaa islaada waxay fulayaan mala maalum wala hadla gudoomiyaha amar waa soo saariya anaka waa cabaadna cid wax ka qabaysa mala maana mar walba wax isbeddel ma jiraan waa waxa loo baahan yahay bajaajley waa in caafimaadkooda la ogaado oo aan ka taxadarno lacayna bixiyaan laatiin $7 hadaa hor u maqash marka waxaan dhahay baabuurti siyaad bar ka hor qabtii inta aan ka shaqeynayaa shaqeynoya ma aya caafimaadkooda baaro baarat markii u dambeeyay waagan ku gudoomay maxalla juba taa qofad ka badan ku dhimaa maleena marka wadooyinka dil yiraahna dhimayna ku qabnaa horta waxa soo jeedeen inay dhahan habeenkii ay shaqeyn doonaa hadduu leeyahay amarkaas la soo jeediyay in habeenka la shaqeeyo maalintii waxba ay qolaska macnaha naga la yareeyo walaa jaamacayda noo si dheer tahay baaris noo si dheer tahay oo la yaa maantaas oo dhan in afar qofad ama shan qofad qaado rafaadka mareyno aadana baawurtan la soo jeediyay in macnaa habeen ay shaqeynayaan maana shaqeynin ayaa hadana magaalada ku dhex arkeena oo meelba noo taagan yihiin tarbunka hadda soo maray jiqa ahad talaax waa soo maray jiqa ahad haddartaan waxba hadii aad magaalada si gashan waa arkaysaa meel bay socdaan marka waxaan dhileen waxaa la Soomaali xukuma maade qabta maqashii waxna u qaban sheekadaas waxba in la daawo baahanay Bashir Cali Nadir CBA magaalada Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale premier wallet